waxaan aasaasi doonaa qorshayaasheeda ku jira oo isku tashiga sanduuqa horumarinta Puntland oo aan rabno bilowga in lagu bilaabo $20 million $5 million dowladdu ku riddo qurba joogto laftigoodu ay sanduuqa wax ku ridaan wixii kalena international ku riddo oo ay noqoto stageka bilowga ah waayo waxaa naga go'an isku tashi hadday hadda $10 million aanu ku u diyaarinay infrastructure keliya oo wadada ah wax allaale wixii kale mashaaric ee la qabanayana ay budgetka dowladdu iyo ammaanku waxa kale oo yana jira soomaaliya millions baa lagu bixiyaa ammaankeeda hal bullad baa u yar bullad waa xabada la rido ee bas hal xabadoo la ridaa oo ammaanka soomaaliya lagu sugaya Puntland ma timaado wax soomaaliya magaceeda lagu qaataa dowladdeena federaalka gacanteeda gashaa ammaan waxay kaga qabatana waa garan karaa Puntland haddaad halka ay ka soo dhaqaaqdo oo boosaaso tagto oo xaafuun tagto waa 1500 kilometer saacaddaa tontaa soconaysa saacadan wax security ah wadan waa meel ammaan ah resource kheyraad badan bay leedahay waa hadda buuraha boosa u dhow laga qodaa dahabkii oo hadda ganacsadeena reer Dubay oo dhani ay maalgashi ku bilaabeen muddadan dambe waxaan sameeyay Soomaalidu ha barato waa la barto waa la dhoofiyaa dowladdu waa cashuurtaa lisana loo bixiyaa resource kale badan la bilaabay waa jiraan 1,607 kilometer oo bad ah oo qani ah walaa haddii aad daraasad dib u fiirisaa intii aqoonyaanka weey kheyraadka ugu badan ee badeed halkaas ku jira iyada laftigeedu in la maalgashado bay rabtaa dhulka xoolaha ku qaniya weey waa meel hoodana aasaaska Puntland loo aasaasay waxay inay Soomaali badbaado u noqoto haddana waxaan isleenahay haddii Puntland la horumariyo waxay badbaado u noqon kartaa Soomaaliyeeda kale laftigeeda dowlad iska Soomaaliyana aragtahaan mid dib in loo eego u baahan guud ahaan weeye wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.